tababarkan oo noo socon doono 3 maalmood laga bilaabo maanta. Si loo horumariyo xirfadda saraakiisha tayodhoorka dalka, ayay wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay ka furtay kulan looga doodi doono horumarinta xirfadda saraakiisha tayodhoorka dalka oo magaalada Muqdisho ka socon doono muddo dheer. Kulankan ayaa furitaankiisa waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, dowladaha qaybta ka ah dowladda federaalka, iyo agaasimeyaal ka tirsan wasaaradahaasi. Intuu uu socdo tababarkan oo ah muddo 3 bisha ah, ayay wasaaradda waxbarashadu sheegtay in qorshuhu yahay in guul laga gaaro arrimaha tayodhoorka qaranka. Waxaan rajaynayaa inaan ka faa'iidaysano waqtigeena, aqoon weydaarsi isla qaadano, inaan noqono dadkii safarada. Hadda idinka hadaba safiir u tihiin tayodhoorka dalka. Yes, waaxdeena gadaale ka imaaday, laakiin insha allah wadin dadaalkaaneeti wadajirkaani aadan u faraxsanahay runta. Horta waqtigana saa u ilaaliseen wadajirkeena. Waxaan aaminsanahay wax badan ayaan ashiif garay karnaa. Marka kusoo dhawaada weynu furan tahay tababarkeena. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu nala garab galo hooshaaneeti aan ku guuleysano. Waan ku guuleysanaynaa because waxaan nahay together, hal gacan aan nahay. Marka kusoo dhawaada, waad mahadsan tihiin. Haday ka khasaartay ka war sadexda cashay meesha fadhiday, ilaahay agtaaday eber lagaa qoro ka war. Laakiin Dr. Cabdinaasir uu ku qoro 100 iyo 100, waad ku khasaartay meesha. Marka niyadda hal la hagaajiyo, waxa saxda aan hal la qaato. Haddaan ku soo celiyo laba arrin baa aniga ugu muhiimsan waxa meesha ku jira. Nidaamka. Waxa la qoray, hal la barto, hal la qaato, waraaqaha inagaaga buuxa mar kaste. Talabaad, hal loo diyaar garoobo caqabaadka inaga hor imaan doona. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala tawfiiqadeen waafaji. Faadumo Maxamed Shariif, Warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.